nabadgelyo iyo naxariis xagga ilaahay ka ahaatay korkaaga ha ahaato. magacayga waa Saronaa Kumar. quraanku wuxuu sheegayaa in ilaahay meel waliba joogo. kuwa kalena waxa ay sheegayaan in ilaahay meel waliba joogo wax walibana uu arko. midkood xitaa wuxuu inoo sheegayaa in ilaahay uu ruuxdeena ku dhex jiro. haddaba haddii ilaahay shay waliba uu ku dhex jiro maxaynan u caabudaynin sanamyada iyada xitaa soo ilaahay kuma dhex jiro? haddii aysan sidaa ahayn haddaba halkee baa laga helayaa ilaahay? fadlan ii sharax, aad baad u mahadsan tahay. walaalku su'aal wacan buu na weydiiyey. sidoo kale walaal, nabadgelyo iyo naxariis xagga alle ka ahaatay korkaaga ha ahaato. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. su'aal wacan buu na weydiiyey walaalku in lagu sheegay qur-aanka in ilaahay meel waliba uu joogo. muslimiintuna aaminsan yihiin in ilaahay meel waliba joogo, xitaa hinduusku aaminsan yihiin in ilaahay meel waliba joogo. haddaba waa maxay dhibka ku jira in sanamyada la caabudo? ilaahay sanamyadan uu ku dhex jira, dadkan uu ku dhex jiraa. haddaba waa maxay dhibaatada ku jirtaa in sanamyada la caabudo? walaal, ma jirto meel ka mida qur-aanka oo lagu sheegay in ilaahay meel waliba uu joogo. ma jirto meel qur-aanka ka mid oo arrintaa lagu sheegay. waan ogahay inuu jiro qalad dhanka fahamka ah oo haysta in badan oo muslimiina, midkaasi oo sheegaya in ilaahay meel waliba uu joogo, waxaana qur-aanka laguma sheegin. qur-aanku wuxuu sheegayaa awoodda ilaahay waa joogtaa meel waliba. waa awoodda ilaahay. aayadda ku jirta suuratulbaqara suuradda 2 aayadda 115 meel kasta oo aad u jeesataan waa jaha alle. jaha alle waxay la micno tahay awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuu maamulaa meel waliba oo ka mid a caalamka, laakiin jumlada ah ilaahay wuxuu joogaa meel waliba qur'aanna laguma sheegin, xadiidna laguma sheegin. waan ogahay inay jiraan muslimiin badan oo qaladkaas aaminsan. arrintaa lama sheegin, laakiin awoodda ilaahay meel waliba waa ay joogtaa. haddaba su'aasha ah, halkeeba ilaahay laga helayaa? maxaanse u caabudi la'nahay sanamyada? halkee ilaahay laga helayaa? qur-aanku wuxuu inoo sheegay in allah uu carshiga ka sarreeyo. waxaa jira xadiid uu haweenay nebigu weydiiyey, halkee buu jiraa ilaahay? kadibna kor ayuu u ishaartay. nebiguna markaa wuxuu yidhi, waa mu'minad. haddaba ilaahay carshiga ayuu ka sarreeyaa, carshiguna biyaha ayuu ka sii sarreeyaa, welibana 7 samo ayuu ka sii sarreeyaa. haddaba dadka kuma jiro ee dadka wuu maamulaa. allah wuxuu leeyahay, annagaa uga dhow xididka dhunta. taa waxay la micno tahay inuu wax waliba ilaahay ogyahay adiga kugu saabsan, awooddiisuna waa ay ku dhowdahay. taa micnaheedu maahan in ilaahay xididka dhuunta uu ku dhex jiro, ma ahan micnuhu sidaa, balse waxay la micno tahay in ilaahay awood leeyahay, welibana uu ku dhow yahay. wax waliba ayuu og yahay, awooddiisuna meel waliba ayay gaarsiisan tahay. xitaa caleenta geedku sooma dhacdo in ilaahay u idmo mooye. hadda aan u imaado su'aashaada ah, maxaanan u caabudayn sanamyada? marka la eego qur-aanku wuxuu leeyahay suuratulmaa'ida suuradda 5 aayadda 9 asnaamta in la caabudo waa xaaraan. waxaa middaa la mid ah haddaad akhriso Bhagavad Gita juska 7 faqrada 20. dhammaan kuwaasi qoro walaal, waa Bhagavad Gita juska 7 faqrada 20. dhammaan kuwaasi caqliga laga xaday, welibana dhanka maadiga u jaranjeera, waxay caabudaan wax ilaahay lala simay. haddaba dadka maadiyiinta ah asnaamta ayay caabudaan. haddaad akhriso Jaandoogiya Upanishad juska 6 qaybta 2 faqrada 1 waxa uu leeyahay ilaahay waa keli, mana lahan wax labeeya ama wax isaga la mid ah. sidoo kale waxaa lagu sheegay Shvita Shaftara Upanishad juska 6 faqrada 9 ma jiraan ilaahyo isaga la mida, mana lahan wax waalidiin ah, yacni ma lahan laba waalid oo isaga dhashay. ilaahay subxaanahu wa tacaala ma lahan umana baahna aabbe, walaa hooyana uma baahna mana laha. ma jiraan wax ilaahay ka sarreeya, sidoo kalena ma jiro rabbi kale oo isaga ahayn. waxaa lagu sheegay Shvita Shaftara Upanishad juska 4 faqrada 19 ma jiraan ilaahay wax lamida oo isagoo kale ah. mid lamida waxaa lagu sheegay Yajurfida juska 32 faqrada 3 ma lahan ilaahay wax lamida, ilaahay ma laha wax sawirro ah ama wax isaga u eg. haddaba markaad samaynaysa sawir ilaahay u eg, adiga waxaad khilaafsan tahay buugaagta hinduuga. haddaba dhammaan buugaagta hinduuga sida Yajurfid, Bhagavad Gita, dhammaan waxay ka digayaan in ilaahay sanamyo loo sameeyo ama suurado lamida. haddaba si aad u hesho macluumaad badan waa inaad imaataa muxaadaradeyda aan qabanayo axadda soo socota oo cinwaankeedu yahay isku ekaanshaha ka dhexeeya hinduusamka iyo islaamka. mawduucaana si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa. xitaa hinduusamka ayaa xaaraantinimaynaysa in asnaamta la caabudo. oo maxay sanamyada u caabudaan? sababtoo ah wadaadadooda ayaa waxay leeyihiin fikirkooda gaarka ah, iyadoo ayna suuragal tahay inaan xitaa arrintaa radinno. haddaba imaa muxaadaradeeda isku ekaanshaha ka dhexeeya hinduusamka iyo islaamka insha allah macluumaad fara badan ayaad heli doontaa. waxaan rajaynaynaa su'aashaada ka jawaabay.